haatanna dhegaystayaal waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka wicitaanka dhegaystaha waxaa soo jeedinaysa sahre cabdi axmed dhegeystayaal waa mar kale iyo barnaamijkeenii wicitaanka dhegeystaha ee toddobaadkan muddooyinkan dambe waxaa soo jiitamaya khilaaf xooggan oo keenay inay istaagaan howlihii shaqo ee u dhexeeyey maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe ee federaalka ee soomaaliya khilaafkaasi waxa uu saameeyey wada shaqayntii hay-adaha dowladda dhexe ee federaalka iyo maamul goboleedyada xubnaha ka ah waxaana sidoo kaleeto u abuuray buuq siyaasadeed oo ka dhex dhashay maamul goboleedyada qaarkood doorashada u dareeraya haddaba khilaafkaasi maxaa uu salka ku hayaa waxaa barnaamijka wicitaanka dhegeystaha toddobaadkan marti igu ah madaxweynaha maamul goboleedka puntland cabdiweli maxamed cali gaas oo isagoo ku sugan magaalada garowe aniga iyo dhegeystayaashaba barnaamijkan su-aalo ugu jawaabaya waa hagaag ugu horreyntii soo dhowow mudane doctor cabdiweli iiga waran ugu horreyntii waxaa khilaafka adinka iyo dowladda dhexe uu salka ku hayo ujeedada khilaafkaas waxa uu yahay waxaa maadsan tahay in badanna waa ku celceliyey khilaafka horta mid shaksiya maaha mid dadkaan reer wada saaxiibaa oo isla yaqaana taariikh wada leh soo wada joogay dowladda kasoo wada shaqeeyey muddo hadda soo wada shaqeynaya laba sana weeye ishuga ugu weyni oo aan sida aan ageyaasha kale isku haya waxa weeye isfahamdaro ka jirta dhanka mabaadi'da laga aaminsan yahay federalismka oo ah sida waxaa loo yaqaano central and periphery oo ah dowladdii dhexe iyo gobolgoboleedyadii awoodaha see loo qaybsanayaa resourceka see loo qaybsanayaa dhismaha dowladnimo ee federalismka gobolku ka aaminsan yahay dabcan dowladda dhexe markasta oo qofku u joogo isu burinayaa mar walbaaba in dowladdii dhexe ay awoodda yeelato iyadoo ay dalkii mas-uul ka tahay saas daraaddeed ay tahay wax kasta in looga dambeeyo dhanka kale markii dowladdii la joogo dowladaha xumaanka dowladda federaalkuna ay leeyihiin war mas-uuliyaddii gobolku anaga nagu dhaxaysaa puntland baan joognaa 1200 kilometer oo soomaaliya a weeye markii dalaxyo laga soo biraabo ilaa calulo aad tagto intaas mas-uuliyaddeedi anaga u dhaxaysa baahideedi caafimaad waxbarasho biyo amni marka dowlad hadda dhexe oo intaa naga kaabaysa oo nala qaybsanaysa oo caafaadkeedii ka geysanaysa gacan waxbarashadii ka geysanaysa amnigii wax nagu taakulanaysa ma ay jirto sidaas daraaddeed waxa weeye ma dhici karto in la yidhaahdo awooddii dowliga ahayd dhan waxay gacanta ugu jiraysa dowladda federaalka ah mas-uuliyaddiina idinkaa leh oo haddii macalimiintiinu ay mushaar waayaan haddii askartiinu ay raashin weydo haddii shaqo kuma lihin dhibtu taa weeye waxyaalaha masalan kuu sheegay dowladda federaalka maalba waxay tidhaahdaa waxaan bixinay mushaharkii shaqaalaha iyo civil servants waxay ka hadlayaan waxa weye shaqaalaha xamar jooga shaqaalaha marka puntland jooga midka jubbaland jooga midka sogos jooga midka jooga mataqaana hirshabeelle waysan shaqaali dooda ahayn waxay oranaysaa mar kale marka waxa weeye waxaa laisku hayaa waxa weeye essenceka laisku haya waxa weeye waa nidaamka federalismka waxa laga aaminsan yahay iyo awooddaas iyo mas-uuliyadda si loo qaybsanayo waa gartay dowladda dhexe ee federaalka dabcan sharciyan markii la fiiriyo dalka ayay mas-uul ka tahay marka la eego awoodo waxaa jira madaxweynahana sida uu hadalka u dhigay ay leedahay dowladda dhexe markii la fiiriyo hanaanka federaalka oo ay kamid tahay ciidamada arrimaha dibadda waxyaabo badan oo noocaasiya lacagta waddanka uu yeelanayo adinkii laftirkiina maamul goboleedyadii ma u muuqataan in banaanka xiriir aada la samaysanaysaan in aada raadinaysaan waxyaabo dastuuriyan aadan xaq u lahayn adinkii aada wax faramaroogsanaysaan sida laydinku tirinayo maya walaashay adduunka wadamada federaalka madaxweynuhu anigu waxaan ka midid dowladda federaal waan ka midid oo maraykan la yidhaahdo gubernatorayaasha maraykanku wadamay tagaan oo ila soo galaan heshiisyo laakiin de dowlad dhexe heshiis ma soo galaane wadamadaasay tagaan kamidii heshiis la galaan gubernatorayaasha gobolada kalay arkaan oo digooda ay la sheekaystaan oo wadan xamaraan macnaheedu maaha anigu haddaan jaa in aado ama aado baalkii in anigu madaxdii dowladda aan leeyahay marka waxa weeye micnaheedu ma aha dowladda federaal haddii dowladda tahay qof banaan ma aadi karo state-kiisa maalgelin uma raadin karo ganacsatadiisa suuq uma raadin karo maaha micnaheedu waxa weeye adigu sa uma shaqeeyo marka kamana caagana inuu ka bixi karinin inta udhexaysa madaxweynaha puntland ilan inuu sagaasi karin maha inta udhexaysa qaarkacyada boosaasama waayo barnaamijkan adigoo mahadsan dhegeystayaal ayaa qeybna gala oo had iyo goor su-aalo weydiiye ama talo ujeediya madaxda aan ku marti qaadno dhegeysta jooga magaalada muqdisho qadka ku jiraan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo may maqlaysaa cawil waan ku maqlaa waana mahadsan tahay waxaan kula salaamayaa madaxweynaha puntland
دوري حال على كاس لي وحن حوتشين يا إيرها مع مقابلة جدو أي تخصنا يا كم عمدة هم باحمة هذا بدأ إنت عن كأكيد مع مقابلة جدو صدم بحون شهر حق يولي هني حديث للسميان وينها أما والله أما ضمن الطرياش السيديو ده يعني هريج لسمية مرحوينهم مركة أولية هاي مع مركي أو التجيجوبة أو كتب جاي جيسينتي خياد مخشال إيو الفكير وحويري مرحوينياش وقبل الله بوحي ربعا إنه كتب جاران شرفك عالمية وحاقوقن هاي إن شركي لندن أي قيب كأهايين مرحوينياش وقبل الله كيف برا ثلاثة قيب كأهايين وأصبوا بذي بل لغم عرمو وأنا قصد ملاها قار ومسيرك الصماعي اللي وقت الشنعية إني قيب كنا وضعنا مقاليوب بقستها سواد مقاشتها مقالة المغلشة نغصوا وعي وأردت شوي وراكي وردو معتيني هاي أردت كان ليه ودن كهدا سوماليا ودن هدا كسوة قبة حي بكي ككف سليم معها ودن وحا ويلس حيو ودن لو باهي هاي إنو لدوره وحساسية بشيء كلا بضان صحي فاكا وعنو باهم هاي فاسي إن إسجدينسي يسساند يبين بيقو باهم تاي لكن وحا الله سي أن لاقي هاي ومسؤولين تقوى الله أنا يسح معه فاكا لو باهي هاي دلكن دولت هدا حوين أو سوماليا أو تي أرسل برا أو نل بعيد حكمته أو نل بعيد وكبر ربته نل بمشاركة بحصة أو نل بعيد تلقي ودين كوي تسك عصمات واحد برشلونة معها دولت حمد شو تكثر ساعي دولت عصمت تايتا وحمر عندك كنوي أو جا هو كفر تطلق على تلميذ تلاقي شو هي بلعت وقت بين السوشيال جمع وين كسر وانا طبعا قبل جدة أديكم ما هتصير معمل قبل جدة قار بدن أو كم إذا أيام دولك أي جوعان أنك تلني استد هذا جبلان وكله دقمة كسماي كل أيام اللي جوا جبلان جبض دحورنا أيام مكان إن وحال الشيء جاي إن معمول قبل جدة قيرات كديجان ندى يجوعان أيقون يكون كوبينهين مرك إذا هدد بدن نوع عاسي دين هيا نحط كده جوابي سن نبدأ إيش هتكون من دفعا ودن كل شيء بيسيا شراب بتشو دبكة شتاء هاو نبدأ لو بين الستة عشر محيط يا مرك خلاص أنا أقول كذا لو حكمل لها إيه كا قبل بتشو دراويش كا بوليس كا oo ayagu u dhaw dibta oo ayagu awood ay xoreeyaan dhulka iska xoreeyaan ayaa rabaa in la taageero sidaa dowladda madalan anagu bulshadaanahay ciidan baaleena daraawisha hal qof mushaar ma wajiso dowladda federaalka ah dhulka anaga ahayna amniga anaga ilaalinna baa shuba dagaalana sax la dagaalana iskasta oo shida ku ah dalka ragcanta ku hayno ka fadan sidoo kale waxaan la marka meelaha ay sheegan oo ay shirweyaashu haystaan in iska kaashado oo dowladdu dadka u dhaw oo dibka xiga la siiyo rasaasi la siiyo laga caawimo mataqaanaa shidaalkii laga caawimo xal yahda communicationkii laga caawimo transportationkii gaadiidkii si markaasi ay awood u yeeshaan inay isfayaan dowladdu hadday leedahay arrimaha dadda iyo lacagta iyo gaashaandiga annaga mas-uulka dadka xoreeya mas-uul kama aha بدو على الحرين تسوى على جربة المعلومين ينزلها هي نزل حالة جربة بس أي سريعة إن الله شكر ديو ودرك الله الحرية والحصرية شو معلوم ونعكسه له هلا وأنا الله شكر ديو دقيسة يا كجرة لنا لندن نسولو ولا المقع كبلو سلام يا المعلومين مع عبد الولي قاد زار أذكر سلام يا دقيسة يا شا في أنا قاعد أقول عفانتي عن ضوها يعني كرت بدل الشقة بدل وهي الكوحة اسمه دين تمضى وحاوي بس عفانتي ذي ومرتي ذي أسوس ساري سين تمام ب أنا همركي لفيريو دادي وزير حاش لويدي تمام وح أكها ضيسان وحد مدا وح دوب إن تاي هذا كله ولد أب إذن إنسان وحيد جستاب وابلا بصره لبعض السلام تقال إيه ميزانية يكون ديارين كتب مجرين وان كران كنا هذا كل إذن كل لبتي نصو الله ما تيجي كرم ميزانية لها أب هاي ستان إن أدوك ميزان إذا أدوك دولت ده حدا ميزانية تعبيه يباهد عبيه العرقه عند أقلاتان إن إيفالويشن الكسر مايو أو دولت إذا كتير واحد ويتيس عند أقلاتان وهذا شقين تبنكينا كتمة ملاقيه كرا إذا تبنكينا وحاد مدعينا تقولي عديدي إنها كتغتين مع مقابلة يديدي إي أود إذنك عديدي إنها كتغتين وانا ما سنتهي وانا ما سنتهي وانا الفيري أنا دستور بالين هاي دستور كافي للالكا وهذا البروميشن الكا ويتهي إفاق غدغنة إن شاء الله والله ما يكتب دونا دستور بيكون دغن دونا وحقوبة هنا كالف كيسا كون دغن دونا هاكا نجا خيارات دا أتكاها الشيء وخيارات دستور كو إنه ما يستر الله بهاي عن كوفر عليك النساي وعلى هذا فكرة الريزم كا وآه عن شورتا وعن كالف حتى خيارات كينا إنه جار وحيسا خيارات الله بهاي الدولة بهاي الدولة دولة حماك دولة فرالكو إنه ما يستران بكم بتاي عن شورها
كيلا دولة حقاريس كيلا دولة حبو ليهي ريبر يودا لقد حيا شيابا لوب اجتمعيا رسوس كالي او مثلا عدي كلوك الغسو سارو خيالها الدفلة محايا لانسا دولة بيح عنوك محايا لانا خيالها شو خيالها لوب بهاي او عن كود دولين وبصور مثلا ما يشفو شي مركاشي واحد دبقى وان وكالعين فيري وعين التلتاء اللي السوشن اسكاني وعين الكلام يعني قاب اكتورة شغين كلام اشكو احتراني كلام شغوين كودة كلابيخي وعين الكلام وانا دستوركا ولا سعطانو اذا دستوركا لابكو ايا اللبية طوانكي مالك عمي براني سركا ميسا عوطة من دريتشو دا نحسنا كسو وريكتين وحر مرة لغة سنة يمتري مالك وحر مرة عند غيابة انكارة لكمت ودستوركا عند ما يستيرو اما سيقع هذا ما يسا ان بوري اللباتين بيش او دستورة لدى ما يستيرو و ان ان لو هو رشيد اسكو احمد داهر وحن هذاك سهليا مشو مدحوينا عبد العلي قاسم ومعتن هي فرصه في السياسه اني ما في سؤال وجوابه ورو كان مدحوينا دستور دستور كما سيدنا فدرالكا امانك دلكا يو ريسورس دلكنا ما دام فدرالي هي دول الدولاديو iyo qaysinay xukuumadda dhexe mas'uuliyadaha kala duwan bayna leeyihiin oo mid walba maartay arrimaha dastuurka kaalintiisa iyo arrimaha amniga dalka iyo maartay resource-ka kulli maartay mas'uuliyad baa soo saaran oo walba ay qayb ka tahay waxa jira madaxweynaha markaa uu xilka qabtay Xasan Sheekh ee dalka xiliga federaalka ahaa xukuumadiisi iyo madaxweynaha federaalka markaa joogay iyo Cabdiraxmaan Cali Gaas xukuumadiisu waa isku dhaceen waxa ka dambeeyay farmaajo iyo rajisar khayr ayoon sanad gaarin ayaa maartay todobaadii bilood gudahood lixdii bilood oo horeysay baa hadana khilaaf baa bilowday marka dawlad federaal ah oo urdana oo dibaatay culays badan in madaxweyne gaas uu mar walba ku eedeeyay dastuurkii way dhaqaajin weeyday amaankii dalkii ku hanuunsan laakiin marka la fiiriyo butlar oo nabad ah oo ka fursad badan oo caqabadeedu ay ka yiriin madaxweynaha gaas dhankeeda amaanka qeybti kaga hagaagsan kaga soo aadanayd ma hagaajin wax kama qaban shaqaalihii ma dhisin sharciyey nidaamkii butlar lahayd ma ilaalin marka waxa weeye sidee ugu eedeyn kartaa marka sidoo kale nidaamyada dimuqraadiyada iyo isoo burraana waqtiga waa dheeriyahay magac sidee marka dawladda federaalka oo ka waqti iyo caqabadana badan kana waqti yar ka da'yar ugu eedeyn karaya wax weeyaan arrimaha federaalka ee federaalka xubnaha ka wax weeyaan marka aad fiiriso dhexdooda iyo xiriiradooda iyo maartay si u maareeyaan arrimaha maaliyadda sida u maareeyaan arrimaha sharciga ay ku dhaqankeysa sida u maareeyaan mandate kooda iyo mid walba waxa gaar ahaan looga rabo kulli waxa muuqata inay ku wada fashilmeen oo ay mid walba magaalada uu joogo u dhaqaaq u dhaafilayahay ama lagu ilaaliyo kii xataa waddanka magaraanta intiis badan amaan u ahayd markii xukunka qabanayna waxaad moodaa maanta inay ku soo ururayso madaxweynaha ay ku soo ururayso marka sidabay dawladda marka uga fili karayaan ay iyagu tiirarka u yihiin oo iyagu xubnaha ka yihiin inay dhaqaaqdo oo hadii jira xataa arrimihii dibadda ay ku hayso madaxweynaha siinaya bal inuu arrimahaas tirada badan oo ka hadashay uu ka jawaabo ibraahim ku naasan yahay su'aashiisa insha allah ma hayno iska analysis tahay su'aalaha ibuu weydiin wuxuu ka hadlay dunida muhiimadda laakiin ka soo qaado wuxuu ku yiri maamul goboleedyada maadaama adinka tiina aad ku fashilantaan sidee tii dawladda dhexaad u eedeenaysaan oo waqti yar ba jirta argumentigaas hal baan sayaa fashilmay si loo fashilmay maxaa lagu fashilmay ilaa nabad weeye horumar weyn baa ka socda kaabayaal dhaqaale tiro badan baa abuurmay oo dinka dowladda jirtay garoomaa la dhisay dikaa socda siyaas baa socda institutionskii dowladda oo dhan baa dhismay marka aan wadamaha inaan ku doonayna waxaas waxa saaran intay jooga la qabtay waa doodka arrintaas waxay ka way ka baxsantay tobiyo ka baxsantay laakiin waxa weeye hadal ah waa la fashilmay dee meelo badan ma soo dinaysoo dee waxa weeye waxa noqonaysaa difaac iyo maartina hadda galo aan ka tagno waxa la isku hayay SNS-ka la isku hayay inaan ka hadalnayo wuxuu yiri dowladdii Xasan Sheekh waa la isqabtay waa la isqabanaya of course waxa weeye dadka shaqa ka dhexaysa issues-kan ka hadlayay oo ah dowladnimada iyo federalism-ka ayaa la isku hayaa weli dowladnimadeena hadda isku raacnay oo ah nidaamka federaalka ah maskal degaanin si loo fahamsana awoodaha si loo qabsana si loo fahamsana mas-uuliyadaha si loo qabsana si loo fahamsana waxa baawriska ah oo derogativeka ah ay dowladda dhexe leedahay waxaan sidii baawriska ah oo u haraya dowladda loo xubnaha federaalka ah wax hadda isku si loo fahamsanyahay laga yahay maaha taasi ayaa keenaysa laakiin dowladda waa laguda shaqeeyey mararka qaarkood waa iskabaraya sababto dadka shaqa ka dhexaysa waa garta waad mahadsan tahay waaye madaxweyne dhageysta isla gabar ayaa joogta magaalada muqdisho burhaan intiisa sadan taas uga gudubno soo dhowo walaalay maxaa rabta inaad madaxweynaha weydiisid su-aashaad magacaagana ku bilow waa caasa
waxaan joogaa magaalada Muqdisho waxaan aad u salaamayaa madaxweynaha Dr. Gaas waxaan rabay inaan weydiiyo maadaama madaxweynaha Soomaaliya uu isugu keenyay dhowr jeer shirar uu idiin ballamiyey maxaad xal u raadinayeen oo aad madaxweynaha ula kulmiyeen maxaana u sabab ah khilaafkani horta madaxweynuhu hal mar ayuu codsaday in la sii maado waxay ahayd markii aanu joognay September ee Kismaayo iyadana waxaan yidhi maadaama dhowr jeer la kulmay sawir weli xamar lagu kulmay may aan ku kulanay juun baydhabo December ka hor aan ku kulanay xamar waxyaab badan la wada gaaray wixiina ay socon waayeen war amaan u baahanaa inaanu mar walbana wixii lagu isu yahay aysan furaynin haddana la isu yimaado oo la qabto waxa la yidhaahdo shirki National Security Council meeting waxaana dhaqaaqi waayeen ayaa waxaan yidhi war amar ku fiicnaan lahayd in sheer baarti cun ama soonaha noqoto cunta noqoto oo orkee fiiri waxaa loo baahanya walaash meesha waqti baa socda waxaa loo baahanya shaqooyin kastaan time inay yeeshaan waqti mucayana shaqa mucayana timeline benchmark si jiro waqti ugu qabanayo shaqada ama ha noqoto amni ama ha noqoto dastuur ama ha noqoto siyaasada iyo xisbiyada iyo doorashooyin waxaan rabaa marka in shaqadii mucayanka ahaa waqti mucayankaa lagu qaban lahaa laqasdii kale oonu yeelano iska open ah si hadda loo sanay marisa dowladdu loo sano kale haddana halkii timaado waqti waa dhacaya waqti waa dhamaada dowlad kale imaanaysa meesha haddana laga bilaabaya marka waxaan isku waxay ahayd warshaqooyinka lagu heshiiyey waxay waqtigooda lagu fuliyaa haddii fuli weynay in mas-uuliyadda qaadaweyna jirta responsible ka noqoto inta weye inta la isku hayay inta weye inta aanu doodi ka taagnay marka kii dambana dee oo midi dambe oo ahayd waradii dambe waxay soo saartay xataa soo open letter bay ahayd oo dislaan u socotay mid si gaar ah u socotay laakiin arrintaa laidinkugu yeeraaya baaqa oo markii saddexaadna way ahayd laba jeer oo warqado ah iyo mar si gaara adinka oo jooga Kismaayo uu madaxweynaha idin la hadlay ana ma xasuusta waa xasuustaa tii invitationkii waxaanu soo saaray oo markii hore xataa social media la diriyey kabacdi laakiin official letter soo diray oo markii Kismaayo la joogay September iyo tan hadda maanta dhaweyd odayaan odan letter bay ahayd cidka socota may ahayn waxay ahayd odan letter to the public dadka maamul socotay bay ahayd ka jawaabid ma lahayn wegtay madaxweynuhu kadaatay in midda kale dee madaxweynaha mas-uuliyad gaar ah saaran statementkii dalka dhan weeye oo odaygii dalka weeye marka mas-uuliyad gaara way saaran tahay tina haatan ugu soo biirtay waxaad naga dhagaysanaysaan barnaamijka wicitaanka dhagaystaha toddobaadkan waxaa marti ugu ah Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ah madaxweynaha maamul goboleedka Puntland asagoo ku sugan magaalada Garowe. Barnaamijka waxa aan ku eegaynaa si rasmi ah khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xubnaha maamul goboleedyada ka ah waxa uu salka ku hayo. dhegeystayaasha ayaa su-aalo ku weydiinaya madaxweynaha maamulka Puntland barnaamijkeenna waayahay dhegeyste qoraal noogu soo diray barnaamijka wuxuu leeyahay dowlad dhexe xoogan ayuu dalku u baahan yahay si qarannimadii loo ilaaliyo loo dhowro maamul goboleedyadu waa madaxda maamul goboleedyada degmooyin iyo gobollay ku egyihiin marka xalka maxaad u aragtaan maadaama dalku uu burbursan yahay waxqabad ma uu baahan yahay maxaad ugu jawaabi lahayd dhegeystahaas dabcan waa u baahan nahay dowladdeedu dhexe inay tahay dowlad saftif ah shaqaynaysa waajibaadkeeda gudanaysa baahiyii dalka daboolaysa ay u baahan tahay dhanka kale dowlad hal magaalo laga xukumo hal shaqsi xukumo maxaa la yidhaahdaa hal institution jiro markii xamar ay duntay oo institutionkii xamar uu dibay su-aal dhan waa duntay laga soo daraaro sayra ilaa raskimoona waa ay duntay waay kas waxaa weeye systemkii ayaa hal magaalo ka jiray hal qofna gacantiisa ku jiray laakiin maanta haddii aan xamar yani la yidhaahdo dowladdu isbeddel baa ku yimid dabcan wax saameyna bala ay ku yeelanaysaa ma jirto Puntland wax saameyna ku yeelanaysa ma jirto Soomaaliland wax saameyna bala ay ku yeelanaysa ma jirto Jubbaland marka waxaa la rabaa systemka federalismka ahi su-aaladu way ku heshiisay waa lagu kala badbaaday isaga ayaa loo baahanyay sidii ahayd in tan loo fahmo loogu shaqeeyo laakiin haddii madax loo yahay dalka nidaamkii lagu heshiiyay arrimaha lagu shaqeeyo dhibtu way imaanaysaa hadalkuna waa badanayaa iskabadkuna ma joogsanay u soconaya hal dhegeystoon kusoo xiri doono barnaamijka inta aana siinin waa inay madaxda dowladda joogta centerka waa inay ka go-an tahay inay nidaamkaas dalla ku shaqeeyaan
iyana weyn si dibliya dadka u aaminsan yihiin way hal dhageystoon ku soo xiri doono barnaamijka intaana siin aniga hadaan ku weydiyo waxaa jirta in gudoomiyihii golaha maamul goboleedyada uu xilki ka tagay madaxweynihii koonfur galbeed Sharif Xasan Sheekh Aadan aragti ahaan seed u aragtaa hanaanka ay marayso maanta koonfur galbeed iyo sidoo kaleeto in xataa adinkii laftirkiinii qayb ahaan golihiinii iswata ee maamul goboleedyada qayb ahaan ee durbaba muuqata inay meesha ka baxday oo hore waxaa u baxay madaxweyne Hirshabeelle hadda waxaa ku xigay kii koonfur galbeed marka seed u aragtaan taasina laga kumbaligelinayo dadku ay habashooyinka leeyahay ka dhigahay in dowladdu rabo in ay dalka hoggaamiso oo ay badbaadiso oo ay isu keento oo midnimo ka shaqeysahay waxa weeye dowladda sameynaysa waxa uu ka hadlay resourceska dowladda iyo maxaa u muuqan waayeen iyo in resourceska dowliga ah loo isticmaalo in dadka lagu korof gareeyo in baarlamaankii koonfur galbeed suu dhammaanta xamar la keeno dikalaad la dejiyo videosha aa ku aragteen suuqa la qaybiyo lacag ilaalusha la siiyo mataqaanaa waxaa la yidhaahdaa dhaqaalihii dowladda baabuuro iyo diyaarado iyo dufiya lagu geeyay meesha la yihaahdo baydabo waxa noocaasi oo galeerinka oo dadka dhan ay jeegaan haddana laga hadlaayo mushaasu baan la dagaalamaynaa iyo dowlad fiican baa nahay iyo facebook iyo social media laga yiraa dowladda hanaanka maamul goboleedyada haddaan ku weydiiyo hanaanka maamul goboleedyada doorashooyinka uga socdaan wasaaradda arrimaha gudaha soo xaq uma lahaso wasaaradda arrimaha gudaha ma ahan inay la socoto siday wax u jiraan kasta kow musuq maasuqa hadda ku eedeyso adiga aad sheegteen marka laga soo tago soo ma banaano xaqee ugu taallaa shaqadaas ugu qoran tahay in doorashada ka dhacaysa doorashada ka dhacaysa Puntland waa doorasho local ah dadka Puntland ay samaysanayaan wax shaqaha ay ku raayaan dibadda waxaan ku sheegayaa marka waxay ahayd dadka reer South West koonfur galbeed in ayaga loo daayo masiirkooda in ayaga ka tashadaan madaxweyne hadda ayagu ay bedelaan doorasho xor oo xalaal ay meesha ka dhacdo saqanti marka waxa noocaasi waxa socday weeye shax ma ahayn madaxweyne Sharif Xasan markuu arkitaa iyo habdhaqanka noocaas wuxuu sameeyey wixii odayha wanaagsan uu samayn lahaa uu yidhaahday okay anigusoo ishuudi aniga ma aha waa ka baxay ishuudi aha laga dhigayey dhibka jirta inay Sharif Xasan tahay sida meesha uu ka baxay see idin dhaawacaysa adinka kulladini see u dhaawacaysa marka wax dhaawacaysa mudda fiiri fiiri madaxweynuhu hadduu uu shaqada uu ka tegayaa ama walaa ka kaxaynaysa ama waxaa ka kaxaynaya isbedel maaha waxaa sameynaya waa institutionka qofka maaha haddii uu tago shaqada meesha ka tago mid kale yimaadaahay dabcan si ay isagaa u baahan doona sababta waxa weeye duruufta ay qabaan dowladyadu way ka duwan tahay waxaa ka jira dowlada iyo xamar marka dowlad ayaga isku duruufa maaha mid ka imaanayahay isagaa lagu casuumaya si ic hadii bedelo isagaana ka mid noqonaya isagaana arki doontaa drit madaxweyne ugu dambeyntii xalka maxaad u aragtaa maxaad kusoo koobi lahayd xalka siduu kuula muuqda xalku dee ultimately waxa weeye wada shaqeyn baa laraba iskaan baa loo baahan yahay dowlad jir iyo midno unbaa soomaaliya ay ku gaari kartaa horumar in ayadu hadda si gaara wax u bursan kartaana ma jirto in ayadu gaara si gaara u noolaan kartaana ma jirto dalkaana marka wuxuu ubaahan yahay isku hayn wuxuu ubaahan yahay mas-uuliyad wuxuu ubaahan yahay in laysla fahmo nidaamka dowliga ah la qaatay laysku ixtiraamo soomaaliya meesha hadda aan joogno saan u baahan nahay in mas-uuliyadda la qaato melihii anagu cidbaa dhigka jirta cidkaya mas-uuliyadda iskale laakin waxaa u baahan nahay in mas-uuliyadda sidata loo wajaho la wada shaqeeyo nimaa laga wada shaqeeyo qof dee qof gurigiisa ka shaqeynaya ma jiro dankaas caamka iyo maslaxadaas caamka ee dalka iyo waxaa laysku hayaa marka waxaan rajeynaya insha allahu taasna in laysla fahmi doono saan waagaaniga uu dhammaan doono insha allahu waki aan deera insha allah aada baan kaaga mahadcelinaya waqtigaaga aada baad u mahadsantahay aadaan bdon kaa